أنا وحنا يا بخر هذا سوء ماذا ثلاث كوه إيماني أنا أسعف إنه أنا أسعف إنه حملينا لما ذا ويل ما سوء إيماني أرنتوز ميجن شرحين ته وبخر هذا قلنا شين وبشار إبراهيم عباس بشير بينه لما ذا ما أرنتوز ميجن سوء إيماني فأكلوا أرين وسوء إيماني ما كسيسي وحبذنا وانسو ودنا وانسو كتبنا ما يجنا هاد ما أنتو دم بس قير الله كديو ما يصير يقول لي بعدين الله نوع كديو نينك اللي بدينا نوها غلطة جايو جي دور كالو وابه أو بخور آدم هم كتير جل هاي نينك أقلب تاج جايو هاو قلب تاج وانسو مرن جيدا أفر انسو مرن أفر أفر جيد أبوهر أهل صومري كان عشان كواه أفر تاجيد هل كنين أنو والله أنو كمان صوبحين وعاون صوبحين أنو والله بني اسكو قرب ودنو أنك وحن قلتايا جيد سنجائلو كواهن أما إجارة أما مسلاني وحباها من قلتايا انتن ننك كو قوئي ولا ليسه وعلم له ونيرا له وأضيال له هذا مدح له إنك كوجي وياه ما يركن كوجي ما جبته وحن ذي شجع وحيت له جوادي أولي أنا هوا سو أرارة كستو جوادي وحيت له كان حير كويل كجوي بريه قبله ما كان حير سرعي أجي لا قبيل ما كان حير كجوي ولا يسوع الآن شو قالنا لسك قاعدة جبرني كجارة كجو جبر كرحير كري نك كجو قالن لو أفرجروها وعايتره مرت ولا الكل جوي حمانتنا أنا عليه سمانتنا أنا عليه معي كود هذان حمايونا والحمان كر هدين في عنايونا واسكف في عناني هذا واحد ليه لبدين أبوخر آذن أما إذا كان سمين كرتين أما في عناني كرتين أبوخر أنا كلا درينا أنا جو حليه هاي labada nin sidii ugaaska uu sheegay aniga hadda meeshan taagan midna abti aan dhaha midna asaga abti dhaha murku waliba idho abti aan dhahi abti kuumihii dubriyana aniga aday marka waa sidii uu sheegay ugaaska labada nin waa dhalatu meel ay abakar uga baxeen male bar hawar iyo bir aabawa marka waxaad ugaatiina sidii ugaaska uu sheegay qoyskan inika yaani wixii lihi jiray ninka la yiraahdo Faad Yasiin dawladda waxa uu maqaa Soomaaliya milkiilaha dawladda yaani labadiinan labada cid aad ka dhalateen sanqan isidan isidanba maxaa tihiin milkiyadii qoyskan aad tihiin qoyskan waxa la rabaa inaad u transujiin ma aragtay aad ma aragtaad u fiirisiin ayihiisa ma aad fiirisiin shantan sana hadda walaalow tafadali ninkii labadan muxuu ahaay ninkii la soo qaado tan kale walaalkiisa garab ha u noqdo intaas aan ku soo joojini marka waxaan dad la kala reebay way badan yihiin wayna soo socdaan insha Allah marka aniga waxan baan iga baranahay ee waana soo dhawaanaysiina assalaamu alaykum warahmatullahi ta'ala barakatuh abakaro wa matantin rali hada kullay saakwan dahan malaynaya sabti hadan soo dhaafnayna cudurdar baan bixiyo ani shaqaalanahay halka sumulaangu wanaay waxa la shaqaala wa garanaysi waana askar oo meel loo diraa marka way suurta gali wayday inaan imaado saadarteed baan cudurdaarka u bixiyay laakiin shalay waxay u qasbtay inaan laba diyaarado soo fuulo si aan abuqorkii u qadariyo oo u imaado meeshan shalay kisumu diyaaradka soo raacay gaar Nairobi diyaaradka soo raacay si aan u imaado meeshan abuqor inta baa waxaan u subinayaa bal inaan qadin qadariyo maadaama intii hore aan ka maqnaa tan bal inaan ni imaado ayadoo saa jirto waa maasan yihiin ugaaska iyo taliyaashiisa iyo qodayaasha meesha joogta abakor waad ogtihiin aniga waxaan ahay ninka laba jeer abakor hadalkiisa intuu qaatay u haray u tanaasulay abakor anoo wanaaga abakor raadinayo masaalix abakor fiirinayo walaalnimada isqadarinta iyo isfahambaynta intaan raadinayo soomaaliya waxay tiraa marka ninba waxaa la yidhi show wadaal baa lagu jiraa xabada ku dhacday saddex jeer afar jeer baa lugta uga dhacday hal meel uga lugta uga dhacday markaas waxaa la wanaagay lugta inta xabada inta saddex jeer ku dhacaysay maxaad lugta meesha uga qaad weyday markaas waxa uu yidhi
طولكي يجبن معناه طولك هذا يجبن معناه أوله حبده مت لقطة ماشي هو هاي طولك هذا يجبن وطولك معناه ماشي ويكون يجبن وود وطر بعض لاين تاسو طولك اسمه دلالة أنا وطبعاً أنا طبعاً كهستان وحنا أصوها راي وان تاريخ أبو كركو جيرين وهاي طولك هذا يجبن طولك هذا حسواته طولك هذا حسوان بيو تاس ما يجي هيدون مالنا هذه لقطة هاي ذي هذا نويل يون عسنيمو وقولي ده طلع واحد شجع أنا وحنا إني كنت أصوها راي تقدر تقول لي مرّبو أنتي إن نوقح كرّبو هي أنت كلا بقرة وعن دقيقة وعن دقيقة سنة علمي ده وعن دقيقة سنة وذاديه ورقاضي يا وقاس كبا ور إن هركا الله قدر الله كوفي عن نبأ هم بقى أنا وحلا ما لوهر بالله وركي وقاس كنا آد وعسلا ما شاء الله ما أنت وقاس كنا بحوقتي سما الله تعالى شيء من وين مركي لسقوي ما له جيت كده صوبت الله قدر قام باجرت ها مركي أنا جانا وين ونجد جو هير كاسي هير كسي وين هذو مركو أنا جانا قدر حبه وشرفت على سلعي تو أنا جانا وهلا هنا زايد هتصومه مركا وارا اسك خير كا اسك مر بسي مركو هريسي وي اوقاب نوعنا اوغااسكي iyo gudi gudi sidana iyo loo shaqeyn haayo talaabadan u hore oo ugaaska uu nare joogo oo qaabkan oo tilmaantan ila heerkan oo dadaalku bixin haayo aan noqono kuwa maqlaan hadaan maqli wayno waa iska dhibaato dadkan isa soo bixiye oo waqtigooda iyo maalkooda iyo sumcadooda meesha odayaal badan ay joogan sidii Cismaan Ducal waa oday Musee Cabdi Salaad ruuxan oday ahayba male duqeyd oo dhamaan dhinac kasta marka fiiris marka in intaas oo heer odayaal noocaas ku jiraan aan maqli wayno ama is dhigeysan waayo waxa ma tareeso niman aan doorasho istaagi jirnay waxaan aan dhahay maalin daraaf inta aan la istaagi waxaan dhahay dhicis ka warambal markii la dhaco seela noqon iyo ka buur Cabdulla Rahe kursi islaan jirnay ku dhahay dadko dhan way qandanaayaan oo ku dhahay qanda iska meena lahaa imaane oo muddo la qandanaana ani ducadii waxa way horta kursigan NBA abuu kara Ilaahay u sahlo aamin dhaha kursigan NBA Ilaahay noo sahlo taas aamin la waafada faqsin yahay waay tii haday hore waxa halka inin oo akhriinin faatixadi markii hore la akhriinay marka laakiin waa iska caadi waa iska furfuran doona hadana loo furfurana marka ugaas adi iyo gudigan kale baa isku kamantiin iyo culimad iyo waxa kala anaga waxa Ilaahay hanii barakeeyo wixii go'aankiina waan qaadanayna sabab baan ku dhaxno ma qaadanayno ma dhici karto ruuxi oo horan idhahayna wixii aad sheegtiin waan qaadanay maanta dii dhahdeen anay inta ka bax waxa u maleey ruuxi dhageysanaya oo saasni maqli karo sababta ay dadaalka ku jiro iyo dhibaatooyinka ku jirto in wax la kala celiyo iyo culayskeedan kasi marka waad mahadsantihiin insha Allah inta karaanka ayna wani la shaqeynayna waan ni xurmeynayna waa isal celinayna intii oo aan deganaan karno waan deganaanayna nin walbana saas ma laga rabaa oo dhalinyarada maanta meesha isku weeymaadeen musharaxiinta ayagana maanta na dhageysanahayna war sugahayaan salaam aleekum ana hadu waxaan dhihi lahaa warkii aba maxamed abd samad oo hadda u dambeeyay iyo culimada aba nagu filanba soomaalidana waxay tiree waan hadla hadal baa dhiman looma hadl maxay dhidhan maxaa iga maqan hadal far badan nahaan ma buuxsho bay soomaalida tar walaalayaal anaga hadii aan nahay qayb kamid ah madaxda abukor geedi socodkan oo aad garanaysiin dhowr bilood oo noo soo bilowday oo kaliya waxaan rabnay abukor oo miisaaman oo isku macaan usku taran zulay usku arab dilacsan in aan doorashada ku tagno walaalayaal aan abukor ma ahan kari adiga laantaada adigana abukor ma ahan kartid ani laantayda hawshi aan raadinahayna waa hal shay oo kali ah halkii hadana ma wada anfaco gambarkii lama kala goyni karo gambarkii wuxuu noqon in uu hal loo soo qaado marka waxaan aad iyo aad idin ka codsan lahaa adan riyaalo odayaal baa saaka meeshan saddex saac ilaa hadda way fadhiyaan oo kaliya ma aha shaqalaan inay yihiin laakiin waxay rabaan hawshan in la soo gunaanado caqli iyo aqoon iyo fikrad nagama maqdo qolkan aan ku wada idilnahay waxa uu kaliya iga aanay walaalayaal oo dardaarana oo barya ah inaan hawshan soo gunaanado meeshan markii laga baxay iyo meel kale markay noqoto iyo maalin kale waxay noqotoba in ay ahaato mid ay abukor ku soo wada heshiiyeen yarada waxaan ahay jeemanka dhalinyarada oo abukor kullay waxa ay la socdaan waxaan leenahay structure guddi aan leenahay sidoo kale sidii waalidiinteena waxa ay la socdaan guddiga qayb ka mid ah oo saddex ah ana afar ku ah afar kalena waan kasoo tagnay kullay hadda wax badan aan ku sii hadlayo ma laha meeshan intii fadhido
waa in abti ii ah, in adeer ii ah, in awow ii ah. Waxay dhammaystireen ay ku hadleen, waxay ku hadleen ay inaan haddana aan hadal kale ka sii dabageysto waa mid laga ficnaa. Hata fursaddan kolley iguma habooneen. Waxyaalo badan oo dhallinyarada ka mid ee dhibaatadii haysato waan ka hadli lahaa, laakiin maalinta maalinteeda ma aha. Midii aan idinku baraarujinayo ama aan idinka codsanayno anaga haddaan dhallinyaro nahay waxaan way maxaadanno ah, Abakar oo hal ah oo muwaafaqa ah, wada socdo oo iswalaashanayo oo kursigiisa iyo guushiisa hal meel ka doonayo. Intaas maan aniga nigu darsan lahaa.